Wiil Somali ah ayaa mindi ku dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka boqortooyada UK. Waxa uu dilkaani dhacay xildhibaanka oo ku jiray kaniisad ku taala dalkaasi. Dhacdadan la yaab kale oo UK ka dhacday maalin ka hor ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Marka hore boga Xuseen Xaaji Xasan follow dheh muuqaalkana sii sheergaray si dadka Soomaaliyeed uu u gaaro. Wiil Soomaali ayaa mindi ku weeraray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka boqortooyada Ingiriiska ee UK. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Sir David oo 69 jir ahaa ayaa ka hor intii aan wiilka uu soo weeraray waxa uu ku sugnaa gobolka Essex oo uu kulan kula lahaa dadka uu ku matalo kursiga xildhibaanimo isagoo markaa kula ballansanaa kaniisad ku taala gobolkaasi. Wiilka Soomaaliga oo lagu tuhunsan yahay weerarka ayaa loo xiray kadib falkan ka dhacay dalka UK, waxaana dowladda UK ay sheegtay in falkani uu yahay mid argagixiso. 25 jirkan Soomaaliga ah oo haysta dhalashada dalka UK ayaa booliisku u sheegeen inaysan cid kale u raadinaynin mas-uuliyadda falkaasi dhimashada sababay oo lagu dilay xildhibaanka. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin waxa loo dilay xildhibaanka, laakiin maadaama dowladda UK fal argagixiso ay ku tilmaamtay, waxay u badan tahay arrimo diimeed oo ku saabsan kaniisadda uu ku jiray xildhibaanka iyo waxyaabo kale oo muujinaya in diimo sal ku leeyahay dilka xildhibaankani. Dilka xildhibaankan mindida lagu dilay oo baraha bulshada aad u qabsaday ayaa lagu shabadeeyey wiilkan Soomaaliga ah oo qaxootiga ku tagay dalkaasi UK. Booliska ayaa baaritaan ku wada kiiskan, waxayna baadigoobayaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ay duubeen si ay u xaqiijiyaan sida uu dhacay dilka xildhibaankan. Waa xildhibaankii labaad ee dalka UK lagu dilo muddo 5 sano gudahood ah. Xildhibaanada baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ayaa cabsi weyn ay soo wajahday. Xildhibaanada lagu magacaabo Kim Lead Peter oo la dhalatay xildhibaankii hore ee la dilay oo ka wada tirsan baarlamaanka dalka UK ayaa waxa ay sheegtay in seegeeda uu ka codsaday inay xilka iska casiso kadib dilka xildhibaanka maalin ka hor lagu dilay dalkaasi, kaasoo loo haysto wiilka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalka laagsaar oo sii sheergaraya si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto dhacdadani ka dhacday dalka UK ee ku lugta leh wiilka Soomaaliyeed. Mahadsanid.